ka dhacsan marka aa video duurtay dhibaatada ay leedahay halkan ka muuqata gabadhaan bil xaqiiq qolifkooda oo kaliya joogay yani maskaxdeedu ma joogto assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh walaal aqal iyo subax wanaagsan galab wanaagsan habeen wanaagsan wax kasta kuu taa wanaagsan waxa ku rajaynaya adigoo faraxsan maalinta tan muuqaalkan daawad doonto si aan la socoto update-keena la socoto nagu soo biir subscribe sar sidoo kale muuqaalkan like gare si muuqaalku baaho aad iyo aad baad tiin okay sidaad muuqaalka sare ka soo aragteen ba ee halkan waxaan ugu haya dhacdo aad iyo aad waxaan u badan qof kasta oo cimri qaadasho ee ugu sugnatay iyo waliba qof kasta oo hambi kale in uu isticmaalo aaladda loo yaqaan TikTok qof kasta oo social media isticmaalo ama isticmaali doono fariin ay u tahay gaar ahaan kuwa TikTok isticmaalo gabar Soomaaliyeed oo TikTok caan ka ahayd ayaa geeriyootay waliba hanuun gaar ah kuma dhimanin xabad ku dhacdana kuma dhimanin laakiin ayadoo laamiga socoto ayaa iska dhimatay gabadhan hadaba TikTok ayaa caan ka ahayd ee geeriyootay xalayto waxaana meedkeeda laga helay degmada Howlwadaag wado ku taalo waxayna ahayd gabar sideeda kale caafimaad qabta oo xanuun iyo waliba wax kale tama qabin gabadhan Idman Yasir ayaa la jiray TikTok ayaa caan ka ahayd waliba maanta waa meed dadkii hore u caayay gabadhan oo wiilkan ka mid yahay waxaan dhihi lahaa raaligelin bixiya maanta way dhimatay adduunka ma joogto raaligeliya hore baa aflagaada lagu geystay gabadhan kadib muuqaal ee isbuuc ka hor soo duubtay muuqaalkaas dood dhaliyay kadib dad badan oo dhahay way cabsaneed haddaba dadkii dhimankada way cabsaneed muuqaalkaasi hadee rabtaa cabsanaatay raaligelinna waajib idinku ah maxaa yeelay qofka hadduu dhinto waxaa qasab kuugu ah qofkaasi inaad ka dhamaatid oo aad nabadgelyo siiso maxaa yeelay qofkii maxaa ka caynaysa hadduu ma joogay yaa qofkii hadduu ma joogay waa dhintay waa kan sabirka meedkeeda inkastoo laga yaabo inaad ganac ku mutaysato waxyaabaha ka YouTube laguma ogolo marka gabadhan waxaa lagu dhignaa muddo isbuuc ah muuqaal ay soo duubtay ee saameynay ayuu leeyahay ayadoo dadkii leeyihiin way cabsantaa wiilkaana ka mid ah dadkii aflagaadeeyay oo aan ka codsanado muuqaalkan daawanayo niyow raaligelin sii gabadhan adoo ka dhacsan marka aa video duurtay dhibaatada ay leedahay halkan ka muuqata gabadhaan bil xaqiiq qolifkooda oo kaliya joogay yani maskaxdeedu ma joogto waa fahmaysaa runta sheeg markaa gabadhaan adagtay u jigeeda waay maxaa ku soo sawirmay runta sheeg yaa aniga waxaa ii soo sawirmay gabadhaan in afar soo shidatay dhac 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 way soo dhufatay marka way isdhibaysaa oo isqalfaysaa qolifkeeda oo kaliya jooga maahane yaa maskaxdeedu ma joogto aad waxuma dhalinteena badankood halkan u bateen gabadhaan inay ku darsadaan aad waxuma bil xaqiiq wiilkan rumantiga waxaa lagu soo qorayaa warxisho gabadha waa dhimatay isaga warba ma oga inay dhimatay iyo in kale iyo war ma hayo isaga le maaha ummad kale aflagaadeysa laakiin qof meed ah aflagaadadiisa ma sii dardaari karno TikTok-geeda waxaa la geliyay private la geliyay TikTok-geeda TikTok kala u jeeda idman qoran tahay oo furan yahay familkiisa ka cusub lahaa inay private geliyaan muuqaaladeena ka saasaaran gabadhan TikTok ay caankeed marar badan wiilkaan lagu magacaabo Ismaa Oze oo isagana isbuucii hore xanuunsado xaalad halis galay ay marar badan live soo wada geli jireen xamar ay wada joogeen marka waxaa dhacday gabadhi iyadoo laamiga iska lugeynayso caafimaad qabto fiican oo xanuun aan qabin isbitaal aan dhigin inay iska dhacday dawladna ay iska dhimatay marka marba hadda TikTok isticmaalaysid wanaag ku soo gudbi hadda dhimato si hadhow oo wanaag kaaga haro because maanta TikTok iyo baahumaan soo dhigtay sida dadka loo aflagaadeenayo kala tii do cabsane muqaal soo dubtay leeyeen dadkan ku dhageen marka TikTok iyo xumaan soo dhigtay waa dhimatay ogow magac xun baa laga dhaxlaa magac xun baana ka haray markii aad isticmaalays TikTok iyo markii aad isticmaalays YouTube-ka they are different taa u dhaxay YouTube-ka adigoo hadlaya soo fadhiisaneysa adigoo barnaamij tabinaysa soo fadhiisaneysa birta hadda dhimato de barnaamij baa tabinaysa laakiin TikTok has by sareysa waxba sameeyneysa live baa soo galeysa adigu dhiiqooyinkiisa iska badan marka walaal TikTok hadda isticmaalaysid waa u dhimane malaa'ig ma tiid waxaa sameysataa dad ku gaar ah oo biri hadda dhimato muuqaaladaada private hore ka geliyo maxaa yeelay adigu ilaahay lama tashan ilaahay lama tashanin oo ma dhimanayo ma dhigi kartid si aad loo magac wanaagsan kaaga haro haddaa xumaan sameeyto xumaantada dadka looga qariyo waxaa sameysaa dadku qaasa sameeyso durubadii si private ay u geliyaan muuqaaladaada
gabadhan familkeeda waxa ka codsalaha in gabadhan ay u qariyaan muqaalada wili balanka yala muqaaladeeda wili muqaalkan laba maalin ka hor soo dhigtay wa dareemkiisa laba maalin ka hor waa un darad xaaladtan way dhimatay markii meel lagu soo jiro ma ogid facebook ga email obo dad baa gabadhan waxay ka sameeynaa postiyo soomaalida dadka qaar waxa muuqda in xariistii baray qaad hada fiir qofkan wuxuu leeyahay gabadhan oo tiktok ku arki jiray ayaa caawa midkeeda la arkay qofkii garanay ehelkeeda hala socosii ala una hariso degmada holwadaag ee muqdisho ayaa lagu arkay comment aad u soo qoraya ala tan mar badan arkay ayadu cabsan oo muqaal duubeyso gabadha xalada balood ayaa dishay ala una haristo kule fiir qofka midka xurmado ka midayn xitaa qof colaad weyn idinka dhexaysay hadii uu dhinto qofkaasi colaadii iyo xumaantii dhan waa ilowaysaa qasab maxayl yaa lix faaltamay ilaa qofka uu dhinto waa mid markii gabadha ilaahay uu naxariisto waxay sameey jirtay anaga waxba naga ma gelin xurmada naga mudantahay xushmada naga mudantahay gabadh tiktok caanka ah ayay ahayd raa tiktok tan 10 haddii noqoto waa u jiidan idoo caafimaad qabto iska lugeynaysa dhimatay idmina li jiray markii laga soo tagay gabadhan oo tusaale ahaan qaabka u dhimatay ninkan ayaa xal isagana san camal u dhintay gabadha idoo lugeynaysa dhimatay maahno ninkan wadna haystaa soo binoon ciyaar waxa la dhahay allah uu naxariistay cadaawo beeray oo saacado ka hor ku geeriyay muqdisho isagoo binoon ciyaaraya ayuu wadna haystay waa iska dhacsan isagii gabadha hal mar wada dhintay gabadhan idoo wada lugeynaysa iska dhimatay iska dhacday isagana soo binoon dheelaayo ayuu iska dhacay oo dhintay marka labada dhacdanka fiirisid waxa ay ku tusinaysaa in meelna lagu soo jiray aniga wano muqaal duwaya waa iska dhimi kara maxay bilaadna dad qaar waxay aaminsan yihiin dhimashada in lagu soo wargelinayo xanuun ay galayaan dardaarmi karaan no dhimashada waa anytime adigoo faraxsan ku imaan kartaa adigoo siyaabo kala duwan ku imaan kartaa laakiin marka aad tiktoker tahay misna aad jazz iyo niko u soo gudbinaysid halis ku jirta hadhow ma waxna ka haray amba waxa sameysataa qof muuqaalada ku qariyo oo markaas saa u dhimato moobeelka baasudka ku la yaqaano laakiin moobeelka baasudkiisa qarsatay adigun baa isticmaal caaska dhigta qof aan waligiis dhimanaynin ba moobeelka dhan dadka waa u diiday inay baasudka ogaadaan birito tii alla kugu imaaday yaa waay qof moobeelka inta gala marka muuqaalada dadka qabanaya no one gabadha wali tiktokeeda muuqaalada dhexyaar saa u jeedo waa kuwa wax private kuma jiraan maxaa yeelay waxa laga yaabaa in tiktokeeda ayada un ay isticmaali jirtay misna qof kale moobeelkeeda aan baasudkeeda garanayn marka gabadhan way dhimatay dadka afriga deynayo gabadhan inta sa dhimo kor waxa afriga deyn jiray marba ka soo hadli rabaa dhiri gabadha fowdada ka daaya la ka daw dhimatay dadka afligaadada kuwado warwaa meed ilaahay ka cabsada meed maxaa kale xifaaltamaysiin